dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si ku lug ah hadashay xayiraad maanta lagu saaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Djibouti. Agaasimihii hore ee nabadsugidii sirdoonka qaranka ee Issa dhawaan loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne farmaajo waa Fahad Yaasin Xaaji Daahir, kaas oo ku soo wajahnay magaalada Muqdisho xil uu ka yimid dalka Turkiga siday xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. War ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa lagu sheegay in dowladda Djibouti garoonka diyaaradaha ee magaalada Djibouti ay ku xanibtay Fahad Yaasin Xaaji Daahir, waxaana warku u qornaa sida tan: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Djibouti ay garoonka diyaaradaha Djibouti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Fahad Yaasin Xaaji Daahir iyo saraakiishii kale ee Soomaaliyeeda ee wehelisay. Waxaan u sheegaynaa dowladda Djibouti inay mas-uuliyiintaasi u fududeyso safarkooda, sidoo kalena ay mas-uul buuxda ka tahay wixii dhibaato oo soo gaaray amnigooda shaqsiga ah, annagoo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Fahad Yaasin wuxuu ka qaybgalayaa shirka amniga qaran oo biri oo ay taariikhdu tahay 18 Sebtembar 2020 lagu qaban doono magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale, isla war kale oo afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi uu ku qoray Twitterkiisa ayuu ku sheegay in Djibouti lagu xiray agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasin iyo saraakiil kale oo weheliyey, hase ahaatee haatan Fahad uu ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegay in suuragal ay tahay in dowladda Djibouti ay Fahad u musaafiriso labada midood, waa Turkiga ama waddanka Qatar. 18 bishan oo biri ku beegnada ayaa la filayey in Fahad Yaasin agaasimihii hore ee Nis uu khudbad ka jeediyey shirka amniga qaranka ee uu ku baaqay madaxweyne farmaajo, kaas oo looga hadli lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka ee Nisa ay sheegtay inay afduubteen dabadeedna ay dileen Al-Shabaab. Tani ayaa ka dhigan in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay faraha la soo galeen dowlada shisheeya xilli biri lagu balansanaa in shirka amniga qaran ee uu ku baaqay madaxweyne farmaajo laga hadlo kiiskaas, isla mar ahaantaasina agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasin uu halkaasi khudbad ka jeediyo. Maxamed Cali Maxamed, TV ga Shabeelle, Muqdisho. Walaal aad baad u mahadsantihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay bayaan ay ku muujinayso sida ay uga xun tahay una cambaaraynayso falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah oo dhan oo laysku hortaagay isla markaana lagu xanibay la taliyihii amniga qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Fahad Yaasin Xaaji Daahir iyo saraakiil kale oo wehelisay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bayaankaas run ahaantii kaga codsatay dowladda dalka aan walaalahan nahay ee Djibouti in ay u ogolaadaan una fududeeyaan inuu sii wato sarkaalkaasi safarkiisa si uu qayb uga noqdo shirka muhiimka ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku baaqay in 18 bisha Sebtembar oo berri ah uu ku qabsoomo magaalada Muqdisho. Marka shirkaasna waxaa lagaga hadli doonaa oo laguna dhegaysan doonaa warbixinta laga dalbaday hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waatahay Cabdirashiid, waxaad sheegtay in lagu xanibay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasin dalka Djibouti gudihiisa, yaa mas-uul ka ah xanibaadaas? Maxayse tahay sababta loo xanibay? Walaalow, sababta lama sheegin, laakiin arintaas waxaa mas-uuliyadeeda iska leh oo qaadaya si cad oo buuxdana mas-uul uga ah dowladda dalka Djibouti oo iyadu ku xanibtay mas-uulkaas iyo saraakiisha kaleba garoonka. Markii koowaad, intii aan la xanimin ka hor, waxaa loo sheegay dadkii diyaaradda rakaabka u ahaa in ay jirto cillad farsamo oo ku timid diyaaradda iyo xitaa duuliyaha oo bukooday, laakiin wararkaasi waxay iska ahaayeen warar la abuuray. Waxa loo socday waa in la hor istaago in la taliyuhu uu shaqooyinka iyo waajibaadkiisa saaran uu guto. Waatahay waxaan eegi doonaa goor dhowr war ka soo baxay Djibouti, hase ahaatee waxaa soo baxaya maanta afhayeen
warar sheegay in booliska caalamiga Interpol ay ku lug leeyihiin arinta Fahad Yasiin ee xanibaada gudaha Djibouti. Warkaas sugnaanshihiisa ma haysan iyo waxa ka jira? Wararkaas waa iska fake news, mana hadda warar lagu kalsoonaan karo. Sababtu waxa weeye la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha jamhuuriyaddu shaqooyinkiisa caadiga ah ayuu ku jiraa, cid eedayn u soo jeedisay oo caalamiyana ma jirto. Hay-addan hadday aad magaceeda soo qaadayna waa hay-ad caalami oo de procedureska ay marta la yaqaano, cidda ay rabaan inay dacweeyaan dee waxay mariyaan hanaan la yaqaano ay mariyaan. Marka taasaad ku garan kartaa inuu warkani war la abuuran yahay oo aan waxba ka jirin. Cidda hadda uu u xidhan yahayna waa aniga idiin sheegay oo ku xanibtay garoonka Djibouti. Mas-uuliyaddaas waxa iskale dowladda Djibouti, mana jirto cid kale oo eedeyn u soo jeedisay la taliyaha. Watahay waxaa goor dhow warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda Djibouti isagoona sheegay in diyaaradda uu la socdo Fahad Yasiin iyo rakaabka kaleba dib loogu celin doono dalka Turkiga ciladna ay jirto. Warkaas Djibouti ka soo baxay, sidee madaxtooyadu u aragtaa? Walaalow, dee war maangal ah maaha warkaasi, haddii uu xaqiiqi yahay warkaasi. Sababtu waxa weeye balu fiirso oo Djibouti marka qofku uu kasoo tagayo Soomaaliya diyaaraddaasi imanayso iyo marka ay u gudbayso Turki Yemen dhow oo fudud haddii diyaaraddu xitaa cilad lagu sheego. Waxay la tahay inay dhowdahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed dalkooda ay yimaadaan oo ay fududay dariiqaasi in la qaato. Dowladda Djibouti mar kale waxaan soo jeedinaynaa in loo fududeeyo mas-uulkaas inuu safarkiisa guto oo uu shaqooyinka hor yaalla ee muhiimkaana qabsado. Wixii intaa kasoo hadhay, dee muwaadin Soomaaliyeed cid ka hor istaagi karta inuu dalkiisa yimaado, muwaadin Soomaaliyeed cid ka hor istaagi karta shaqooyinkiisa inuu guto ma jirto. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowlad oo u dhexeeya arrintani ma aha arrin dhiirri gelinaysa, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay boqolkiiba boqol ku kalsoon tahay shacabka aan walaalahanahay reer Djibouti inaanay ku waafaqsanayn go'aankan maanta ay ku dhaqaaqday dowladdoodu. Waata biri waxa ay ku beegan tahay taariikhda 18-ka bisha Sebtembar 2022 waa waqtigii madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay shirka golaha amniga qaran, kaas oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu dhageysan lahaa. Haddii la taliyihii amniga qaranka horena uu ahaa agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yasiin uu maqan yahay, shirkaas ma dhacaya? Shirkaas inuu sii socdo aan rajaynaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad aan uga rajaynayaa dowladda Djibouti inay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha u ogolaadaan inuu sii wato safarkiisa si uu shirkaas berrito uga soo qayb galo. Waana wada joognaa insha allahu berri.